assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh kulanti wacan daawadayaal meel walba daafaha adduunyada aad ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka wacyi oo idinkaga imaanaya magaalada minneapolis ee gobolka minnesota dalka maraykanka sida aad aalaba nooga barateen barnaamijyo taya leh dadka soomaaliyeed waxay ka faa'iidi karaan ayaynu idiin soo gudbinaynaa maanta waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu martay inoogu yahay xuseen axmed fiqi aqoonyahan soomaaliyeed dalka ingiriiska wax ku soo bartay la soo shaqeeyey xisbiyo badan sida xisbiga ingiriiska ee shaqaalaha kaasoo uu kala shaqaynayay qaybta cilmi baarista waxa uu sidoo kale ahaa injineer kadibna waxa uu bartay qaybta dhaqaalaha uu ku takhasusay iminkana siyaasadda dalkan maraykanka iyo kuwiliba kuwa siyaasadda soomaaliya intaba waa uu indhaindhayaa in falanqaynta arrintaasi ku saabsan ee siyaasadda ah iyo dalka horumarkiisa maadaama aqoonyahan soomaaliyeed in badanna arrimahaasi indhaindhaynayay ayaynu doonaynaa in aan annaga iyo sidoo kaleba shacabka soomaaliyeed meelba ay joogaanba ay ka faa'iidaan khibraddiisa iyo waqtiga badan oo u geliyey waxbarashada iyo kasoo shaqaynta arrimaha bulshada intaba xuseen ku soo dhow barnaamijka waa mahadsantahay duliyadeen aad baan ugu faraxsanaa inaan maanta kasoo qayb galo ama aad ugu casunto wacyi waana soo dhowahay horaan ka bilaabayaa bal madaxweynaha doorashadiisii sanad ka bacdi maxay kula tahay in lagu qiimeyn karo doorashadaas sanad ka bacdi dabcan su-aashaas dad badan ayaa la weydiiyey laakiin qof walba dhinac ayuu ka eegayaayo si kale ayuu u arkaa bal dhinaca adiga aad ka eegaysa maanta waxnu ka ogaana rabnaa waa mahadsanta dulyadeen waxaan aaminsanahay waxaan u malaynayaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo doorashadiisii sanadka bacdi ayay su-aashu daaran tahay waxaan filayaa dowladda keliya ma aha yani madaxweynaha keliya ma aha ee dowladda oo dhan qiimeynteeda marka loo fiiriyo sida maamul goboleedyadii intii ay dhammaystirtay yani kii u dameeyey oo hir shabeelle oo khalqalad ka dhacday oo la xaliyey dibahashsiin actually baahsan oo madaxweynuhu hadda ku dhaqaaqay oo aada mooddo in wadada dibahashiinta cagta saartay dowladdu inkastoo caqabado badan oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo duruufuha mataqaanaa ku xeeran oo amniga dowladda haysto haddana waxaan dhihi karaa overall guud ahaan in marka la fiiriyo deymihii iyo waxay ka qabteen transparency oo lagu ammaanay marka la fiiriyo architecture-ka nabadgelyada dalka oo ay mataqaana 18 kun oo ciidan dib laysugu dhafaayo oo maamul goboleedyada isu keenayaan marka la fiiriyo surxaan bixintii maamul goboleedyada iyo dowladda oo meel fiican ku socota marka la fiiriyo doorkii ay ka qaadatay dhexdhexaadkii ka istaagtay xiisadii khaliijka waxaa la dhihi karaa dowladdu wada saxa oo wanaagsan oo togan bay ku socota gartay marka waxaa sidoo kale jirtay booqashadii madaxweynaha uu ku soo maray ee in badan oo waddanka ka mid a dabcan qaybo hore hore u soo maray ee jubbaland iyo hirshabeelle iyo dhinacyadaas hore u soo maray waxaa cusbaa oo kale inuu sidoo kale soo booqday puntland iyo galmudugba arrimahaas maxay kusoo kordhin karaan labada dhinacse dowladda iyo maamul gobolada uu soo booqday labadaba maxay ka faa'iidi kareen wax badan ayay mataqaanaa arrintaas daarnayd madaxweynuhu wuxuu tegay saa sheegtay gobollo badan oo soomaaliyeed waana dastuurka ayaa faraaya in madaxweynuhu waddanka yani dhegta dowladdu ay gaarto carabka shacabka waxaan filayaa madaxweynuhu halkaas puntland iyo galmudug waxa uga yani uga soo hirgalay saan isleeyahay horta inuu barto dalka iyo dadka u xukumo inuu ogaal fiican u yeesho oo iswareystaan oo xaalada dalka la wadaago culimmadii halkaa joogtay aqoonyahankii iyo ogaaleydii dalkaas eeriyada ku noolaa ganacsatadii duruufahooda dhaqaale kooda nabadgeliyo uu fiiriyo waxaa ka hirgalay oo la dhihi karaa madaxweynuhu dhinacaas inuu wax badan uu ka ogaaday dalka nolosha dadku duruufuhu ku nool yihiin dadka waxaa uga soo mataqaanaa halkaa ka soo yacni inay dad madaxweynahooda arkaan inay muddo ka bacdi madaxweyne soomaaliyeed oo maamul goboleedyada arki jireen laakiin arkaan inay la wadaagaan baahiyahooda dowladda u qabaan inta badan dadkaas halkaas duliyadeenow dadku ma weydiisanayn madaxweynaha waxba laakiin waxay keliya niyadsamida ay u muuqanyihin dalkoodii awood leh oo qaran ah oo
أدون كشرف كيسي قيم كيسي وكم غضو أمر رجدة إحققها هالقص أي مدة ساين أي وشجعين وإيجا ما من قبل هذا الواحد وين با وقح جاي سبب بنتلان يو قل مدة غلبة ده وحوقت هالجاي هالقص إن أي كده هذين يعني بنتلان وخلاطه ده مدحين هي مشاريع داس لهير قلنا يقولي بس كيرة وكسوكو وحوين وهالك بدلنا وصوب حي وحوين نبتقلي هذا كأرض قل مدوقنا قار قا بنتلان سي إن داركتي أخصيصة ونبتقلي هذا درسك أو قل مدوق أو قول أهيد إن أهل السنة والجماعة أو فورس وين أو وضل وين أو سياسة الآن كده كرين أو لنا قار كم إذا متركة الناسي يمدحوين أحمد قال دعاء لحاف نكاسرنتي أو مجي كرتي وين أو صومالي نماء أو كم مجي مغادر قال كعيو إن متقن لك القاضو يوضو دان يرادي ألقى جوغدر حد يوضو يعني الآن كده كرين دور كي دان يرتك عيارتي مركن نبتقلي هذا لبدا قيبوض أهل السنة يما دول دي قبل دي أمانت متعة oo wada shaqeynaysa oo si togan oo wanaagsan dawladdu wada shaqeynaysa Puntland guusha ugu weyn oo uga soo baxday galmudugna si gaar ah waa taas waan hambalyeynaya gartay dabcan dalka iyo dadka iyo dawladda waxa u yaal arrimo badan oo muhiim ah waxana kamida dhaqaale dhis in wadanka lagu soo biyo sidoo kale deymaha aad ka shanqaraysay hadda aad tilmaamtay ee dalka lagu leeyahay laftirkooda meel la saaro oo wax laga la gudo intii la gudi karo sida qaybta hadda la yiri iska sii bixiya inta dhammaan cafiska markaas uu suurageli karaa marka laga hadlayo marka dhaqaale dhiska waxaa qayb ka ah dabcan canshuurta oo muhiim gaara u leh dowladda iyo dadkaba inay canshuurta iska bixiyaan dadkeennana waxaad moodaa in badan oo kamid in aanay ku baraarugsanayn muhiimadda aysan bafahansanaynba ay leedahay canshuurta bixinteeda arrintaas maxaad kala wadaagi lahayd dadka oo tilmaami lahayd waa su'aal aad muhiim u ah dalkan dayn weyn baa lagu leeyahay aad u baahsan oo israacday oo dusha iska fushay arays yani dusha iska fushay mid waxa gaaraysaa ilaa 7 bilyan ayaa dhaxso prime minister ka hadlaya ilaa 7 billion 7.8 something billion baa laga hadlaya minna IMF taalo 300 million oo prime raisul bar raisul wasaara wasiirka arrimaha dibadda Ahmed Awad Ambassador Awad balkiimi oo ayaa dadka aan dhaxso ka hadlay dadka ogaalayda Soomaaliya halkan jooga kala hadlayo deynta si lagu bixin lahaa way kala jirtaa dulyadeen oo markii wadan la maal gashanayo dadka investor ka 3 milyan ka fiirmayo waxay fiirinayaan wadankaas growth production kiisi yani graafka growth kiisa ku soconayo oo 10 kiisa la soo dhaafay waxa la fiirinayaa heerka korniinka heerka kobaca dhaqaale ee dalkaas leeyahay la fiirinayaa 10 kiisa la soo dhaafay waxa la fiirinayaa forecasting yani odoroska kobaca dhaqaale ee dalkaas leeyahay tan saddexaad oo la fiirinayaana waxa weeye deynta dalka lagu leeyahay dadkiisa wadankaas deynta uu ku jiro waa la fiirinayaa 13 sano u dambeeyay innaga marka la fiirinayo waxa kale oo jira dhinac socda iyo nabadgelyadii oo la fiirinayo yani waxa la yiraahdo waxa lagu yeero yani risk analysis ka wadanka marka la analyze gelinayo nabadgelyadii baa la fiirinayaa waxa la fiirinayaa wadankaasi yani cashuur bixintooda la fiirinayaa cashuurtu qaab kamid way deyntaas mid kamid waa ugu muhiimsan oo hadda innaga noogu weyn wax weeytaa 300 milyan 300 milyan hadii la fiiriyo ummada Soomaali loo fiiriyo waxaan aaminsanahay lacag aad u yar baa ku soo aadeysa yani 500 kun oo qof hadii loo qaybiyo oo yani lacag aad u yar baa ku soo aadeysa yani qaran qaraba lagu sameyn kara oo dadku ay culimadii iyo ganacsadii la soo taagi karo 300 milyan marka hadii aan iska bixino waxa imaanaya wadanku maalgashigi u furmo oo dib loo maalgashado oo yani marka cashuurta dalka in la bixiyo waa muhiim laakiin marka badana cashuurta hadda xoog la saarayo oo kale qurbi joogta la tirkooda waxaa ku jira qaybo badan oo waxa haysta doonayaan dalka inay maalgashi ku suubsadaan maxaad is leeyahayd qurbi joogta in la soo dhaweeyo laftirkooda oo maalgashi ay dalka ku suubsadaan cashuurta iyo waliba wadanka developmentiisa ama horumarkiisa wax badan ma ka bedeli lahayd mise ma keeni lahayd horumar weyn
وان قبى إني وحبذا كبدل لهيد وحكبدل لهيد هرمونتي دجاجين تي وحن ريال استيت كوي يران أخرته وملبدا إذا تقرب جوه تاعك قسم يستان والدجان وحي قسمين لهيد بدي أو متقنا إنك بدو قدر أفريقيا ما نحيل لك بدو وين خلالنا اللي في شبه كجرا كل موضوع عادو بلارن ويسونا مركا لكن دولة دا أيه وحلو بعهية هي ومدة صوماليات يدولوا كلا شك يبغوا كجرا وهالك أنا يا مركز العلماء دي والله بعهية يو غالي دي ومدة دقنك مفتقنا إن دبلة سويره إن ذلك لقطة شد الله وريه ذلك كان عداينه حركة وسيلة مالية دولة وده كان الباب المويحرم مسكتنا عشور دتك بحين لايهين ومدة صوماليات كلمة عشور adulyadu annoo gara karta ciyaalnimadii kubadu nagu cashuuraya irbadu nagu cashuuraya cashuurta kalmada cashuur waxay u ahaystaan ba wax xanuun ah oo toojir ah marka wax la iska xoogaayo anuu marka waxaan aaminsanahay wax saad baan way halay oo wasiirka maalintu ka hadlayay yiri qaran qaran aan hal bixiyo marka dhaqanka dowladnimada waa in lagu dabraa dhaqankaaga dawlad suud hada gadanayso hada suudkayga ama kaagu ima anfici karaayo oo mid kulleeg ina soo gadatid oo adiga toolatid oo isku fiiris isku cabirtid anigu waxaan aaminsanahay dawladnimada dawladnimada teena ah been u baahanahay dawladnimada teena ah waxa weeye markaas ay dhaqankeena iyo diinteena wanaagsan lagu dabro oo ashuurtii erebixinteeda loo bixiyo dhowrto loo haloo bixiyo qaran qaran loo bixiyo magac positive ah loo soo bixiyo magac positive oo dadku fahmi karaan sakaha loo bixiyo sadaqaha loo bixiyo wax dadkani yaani magac bixintan tii inu soo dheeganay oo koobiga aan iska diino oo dhaqankeena mid ku salgo aanu ku jaan go'an aan hirgelin kartay maalgashi qurbo joogta culumada qoonyahanada wax badan ba taabato muhiim laakiin markii maalgashi laga hadlay arrimahaas oo dhan dadkaas muhiimka ah rabaan inay imaadaan wadanka wuxuu u baahan yahay security fiican dhinaca amniga marka dhinacaas amniga maxay kula tahay sidee loogu dadaali karaa inuu ka kor maro ama uu ka fiicnaado sida imanka u yahay amniga waxaa loogu dadaali karaa tala qaran oo wanaagsan oo nabadgelyo horta dhalato in dalkani nabdoobo oo strategy fiican la yeelo waxa loogu dadaali karaa in saraakiishii hore ee qaranka loo yeero ogow way dal shisheeye askar uu ku toobaray dal shisheeye ciidankaaga ma dhisi karo dalka security-ga marka waxa ugu weyn oo ka iman kara waxa umada inay ka soo go'do oo umaduna horseed u tahay dhalinyartiisa umada waxa halka ku dhimanaya maalinka sabada ku dhimanaya waa dhalinyaro oo culimadii mataqaan u horeyso oo duubkii dhaqanka u horeeyo oo talo gaar ah inta laga yeeshay halka la fariisiyay arinta la lagu dabray meel markaas ka bacdi la fuliyay ee dawladda fuliisay ilaa cashuurta la qaado oo dadku ogolaadaan cashuurta inay bixiyaan yacni waxa ceeb ah in askarigeena aanu u doodeyno dawladda Mareykanka ba ka jirta la leeyahay dalna dal kale ma bixiyo adeegyadiisa nabadgelyo iyo cashuurihiisa haddii nabadgelyo timaado maalgashi baa imaanaya haddii nabadgelyo timaado waxaa imaanaya inaan nabadkooda nooshahay dariskaaga nabadkooda nooshahay badaada ilaashanayso hawadaada ilaashanayso markaas maalgashadayaal iyo shaqo abuur fiican halkaa ka dhici karo nabadgelyadu muhiim bay u tahay laakiin waxaa loo baahan yahay soomaaliya toosay uma baahna iyo in qeyro inta shaqo la isugu yimaado waxaa loo baahan yahay wax ka bedeli kara dalkan oo muhiim oo taaban kara sidee kula tahay dadaalka maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha wado waxaa ka mid ah inuu la heshiiyo ama dowladdu ay la heshiiso Soomaaliland dadaalka noocaas ah inteebu asagu laftirkiisu maraya sahalkee bay sartu ka qurunsan tahay waxyaalaha la isku qaban lahaa specifically isla fahmina ay maxaa ka mid ah arrinkaas aad baa lagu xiqay dhowr horena waa la isku dayay madaxweynuhu waa kan hadda Djibouti kula balansan maamulkaas ninka madaxda ka ah Muuse Bihi madaxweynaha Muuse Bihi waa lagu xiiqay laakiin xiiqo baan xal bay u baahan tahay in xal sax laga gaaro anigu waxaan aaminsanahay in ay u baahan tahay arintaasi in siyaasadu door ku yeesho mataqaana laakiin in dad siyaasiyiin ah oo aan markaa xil lahayn culimo oo diin duubka dhaqanka arintaa loo saaro
waayo oo halkan ku lahaa nabada iyo nolosha laakiin ninka noloshu ay taabanayso duubka dhaqanka oo aan jagada aan dhicin haysta ama sheekha ma taqaana isagu de umadan ilaahay hortiis ma taqaana kama tal anbiyaaga ma taqaana oo de fariintii ma taqaana dhalay dhalay xun haa nabiyada dhalay wuxuu ka qaadan karaa door togan buu ka qaadan karaa marka arinkaas aan waxan qaba in ay horan u qaldantay laba way laba wax ba jira duliyaduna in ogtahay waan ogahay labada yaani la isku qaldaya waxa weeye oo dooda ay wataan qolada Soomaaliland waxa weeye lixdankiiba wax naga qaldameen markaas iyo tii ahayd mataqaana regimki u dambeeyay dawladda Siyaad Barre oo cidkiisa ku jirtay ayaa wax yaani gobolladaas wax yeeshay labada doodood anuu wax arkaa inkastoo la rabo laakiin waxa la isweydiin karaa Soomaalidu ma waxay bilaabatay lixdankii absolutely taas ruuxa dad meel ku jirta wax weeye doodaas aan u soo wasu socdaayo taas Soomaaliland ay leedahay yaani lixdankii wax qaldameen haddii horta Europeanka ay tusan dalkeena iman inagu Soomaali baan ahay marka taariikhda Soomaaliga in laga bilaabo Yurubiyankii iyo xadadkii iyo kala dhigteen Talyaaniga iyo Ingiriiskii danahay gaarka ay kala lahaayeen oo waddanka Soomaaliya iyo Faransiisku ay kala lahaayeen oo halka ay soo dhaafay halka ay soo dhaafin ahayd inagu inaanu ku dabaqno waxa ilhaamo magaca Soomaaliga ku dhacaysa baan u arkaanay yeelkeeda hadii laga soo qaadaba taas iyo isku darkii habka uu dhacay iyo habka dadka umada Soomaaliland loogu sheego waa hab kala duwan habka uu dhacay wuxuu ahaa ciyaal oo madax ka ahaa dawladdii mataqaana Waqooyi oo isku darkii iyo Cabdullaahi Ciise oo dawladdii Koonfurta madax ka ahaa yaa ciyaal wuxuu haystay inuu madaxweynaha qaadan doono ninka la yiraahdo Cabdullaahi Ciise isaguna prime minister noqon doono Aadan Cabdulla Ciismaan waa dabuug reference walada buuga oo samatar qoray oo cab samatar qoray professor samatar buug aad u fiican runtii aad loo iyo ku qoranta cabsaaq xaj xuseen iyo taa notebookoodii laga qoray iyo aadan abdullah ismaan aadan markuu tagaayo caansaarka u tagaayo 26 juun inkastoo ciyaar soo dhaweeyo marxabeey hadana nin oo yaani ignoreeray uu ka laakiin markii la yimi ninkii qaalib allahuna xariste ayaa wuxuu noqday gudoomiyaha baarlamaanka halka waxa ka dhacay horta waxan 4.5 yada waligaa iska jirsi halka waxa ka dhacday waxa halka ku dhamaatay rajadii ciyaal uu qalaha inuu dalka executive branch ka soo galo noqdo headka ama madaxweyne ama prime minister halkaas uu ku dhamaatay marka tii dambeytana dee waa loo sinaa oo waxa dharbaaxada ugu horeysa ku dhacday goboladan mudug oo ma taqaana yani todoba sidetamaadkii yani oo qaxwadan ka dhacay qaxbahaasan ka dhacay Waqooyi baa ku xigtay waxa ku xigtay goboladan dhex hada galmudug la yiraahdo ma taqaana ayaa ku xigtay shabeelaha dhexaha xalay jubada dhexa ku xigtay ilaa xamar la isugu soo galay ma taqaana ayay ahayd oo mar in wada dunay inaga iyo ma taqaana dawladda Itoobiya jamadii soo galay laakiin waxa moodaa dawladda marba dhinac ay gubanay laakiin waxa moodaa jamadii soo galay dalkeena inaysan lahayn wax fishin ah oo ay dalkan yani rabaa inay ku bedelaan dalka dariska Itoobiya waxa laga sheegay xasarad siyaasadeed inay ka jirto sidee noo saameyn kartaa Soomaaliya wallahi niyo su'aashaas dalka Ethiopia umada Soomaaliyeed intooda badan waxa jira uqdi baahay oo dadku ay xasaasiyad ka qabaan wadankaas meesha ka guurimaayo Ethiopia inaguna ka guurimayno ilaahay waa isugu khasbay inana ma dooranay inana ma dooran wadankaas xasarad siyaasadeed way jirtaa mudana way soo jeetamaysay laakiin inaga Ethiopia kala yaacda taag uma hayno danteena kuma jirto danteena waxa ku jirta Ethiopia nabad ah meesheedana joogta waliba xilligan oo nagu nahay oo marti gelin karin wadanka samarku burburo ceebihiisa soo baxa waxa jirta wax laga yaabaa cudurro badan oo faafay inuu xakamayn karin waxa jira cudurro domestic ah oo local yani dadka ku dhaca oo iyaga gaar u ah oo inaga inoo soo baahi kara
ما هي إنه متقن يعني تيار إني عف ما إني جبا قف كتير بخد على هندي وقالنا يعني عذرة يريان تيب أورن لكن يعني عذرة إسكسيم بلا مركا ودن كاسي أنا وحنا مثلا هاي حدنا ودن جونا وي ودن مدسو جري وي أملاين مايو إن سي سهلة وحوقد عيان ومتقن يعني ولكن هناك ان يكون هناك من يكون هناك من يكون هناك من يعني كل سن هناك من يكون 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 هناك een dalna u rajayn maayo wadankaas waxa jecelay Soomaaliya inay tahay wadanka ugu fiican qof kasto Soomaaliya qabkaas waa inuu ku jiraa laakiin in dariskaaga uu burburo oo dib ku dhacdo een faa'iido inoo jirto inaga ma jirto Soomaali ahaan kartay ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabadhii iyo gunaanadka barnaamijka talooyin maxaad ku gabgabayn lahayd tala ahaan barnaamijka dadka ku daawanayaana aad u soo xiri lahayd su'aasha u dambeysa ummada Soomaaliyeed aan horta dhamaatood waan salaamayaa waxaan ugu soo xirayaa horta ummada Soomaaliyeed inay markasta dhinaca toogan oo Soomaalinimada ah oo wadanka isu dib ugu soo noqon lahaa oo sharafkiisi amalkiisi iyo dadnimada dib ugu soo ceshan lahaa oo adoon ku lahaa iyo sumcadiisi in laga wada shaqeeyo ayaan dhahi lahaa in laga shaqeeyo mashaariicda horumarka iyo iska tashiga laga shaqeeyo waan arkay hadda ayaan dhawayd waxaan aad u hambalyeynayaa dadkii halkaas boosaaso doontii caariyeysay mataqaana iyo dowladdiisa isugu mataqaana dhafnaayeen oo ugu isugu tashadeen inay halkaas wax u badbaadiyaan badda u jeexaan 300 oo mataqaana mitir u maraan doon dekadii bad doonta lagu xiro yaani waxaan aaminsanahay wax bayn in la qaban karo umadda kale Soomaaliyeedna ku dayan karto wadankeenu similar waxa la dhahaa saxaraha buu ku dhow yahay oo mataqaana sub desert weeye roobkeenu aad buu u yar yahay average-kiisu marka la fariyo yaani boqol mataqaana militir sanadkiiba inood aada afreshka magaalada baydhabo iyo magaaladaas hargeysaba ugu roob badan oo midkiiba midna 20 ba wadaa midna 50 ilaa 70 mataqaana militir iyeerkiiba heshaa wadankaas asan haddana biyihiisa baday galaan haddiiba badahaas loo xiray bada loo marayo waxaan aaminsanahay in biyo xiran la sameyn karo in ummadu isku tashan karto in mataqaana roobka la keydsan karo waxaan aaminsanahay ummad isku tashatay oo dhinaca togan aan u fikirta aan noqono waxaan kala ku tilmaan oo ku celinaya oo ku celinaya oo ku celinaya ummada Soomaaliyeed inay cashuurta bixiso qof kasto oo ogaal leh qof kasto oo Soomaali ah qof kasto oo rawa dalka inuu sharafkiisa soo noqdo waxaan aaminsanahay in uu at least fariintaas uu ku dhiirigeliyo ummada Soomaaliyeed in ay dalka soo noqdo oo cayis dib isugu taago in la bixiyo cashuurta gartay aad iyo aad ayaan mahadsan oo maasad isto qalato daawadayaal barnaamijka wacyi maanta aynu ku eegaynay nolosha iyo nabadda iyo waliba horumarka wadanka intaas ayuu inagu ogyahay inta barnaamijkan oo kale ay hawada aynu ku kulmayno waa anuu maxamed dulledeena ee saaxiibkay isma muusa oo barnaamijka dhinaca farsamada horumariyay intaas ayaynu ku ekeynaynaa barnaamijkeena mar kale kulanti wacan waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh